maalmaha adduunyada way isdaba marayaan. Adeera, marxaladan shalay isaga ayaa ku sugnaa, balse maanta uu caafimaadkiisii dib u helay. Waxa uu xasuustay saaxiibkiisii Qoriyow oo ay tareenka waalida sannada isla saarnaayeen. Waxayna iska shabahaan labadan qof, juwaan garabka lagu sito iyo magaalada oo muddo sannada ah la dhex wareegayay. Qoriyow iyo Adeera Kismaayo waxay ka yihiin caan, waxaana waalidiisii ay ka bilaabatay sida la sheegay ka shakiga cunto isku dardar ah oo la siiyey. Adeerana galabta wuxuu dib u booqanayaa buushkii uu ku ogaa saaxiibkiisii Qoriyow. In lagu kaxayaa la rabee marabtehe buushkan oo uu muddo sannada ah seexanayay Qoriyow waxaa ka muuqda burbur badan. Qoriyowna wejigiisa waxaa saaran diif aad u badan, daal badan. Magaalada Kismaayo ayuu duruufo adag ku wajahayay, balse Adeera ayaa go'aansaday in isna duruuftan adag laga saaro lana geeyo xarunta Doktor Xabeeb ee magaalada Kismaayo. Adeera ayaa shalay waalnaa, maanta isaga ayaa daryeel bixinaya, dhar ayuu sadaqaysanayaa, waa kaatimaha ka xiiraya Qoriyow, biyaha si naxariis la u siinayo. Waana kan isaga uu ku soo dhoweynayo xarunta daryeelka dhimirka ee Doktor Xabeeb ee magaalada Kismaayo oo maamulka xaruntan uu Qoriyow ku daaweyn doono si lacag la'aan ah. Alxamdulilah, Adeera ayaa halkan hore ugu caafimaaday. Qoriyowna waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab wanaagsan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Doktor Cabaas oo isku howlay hawshan ballanqaadayna daaweynta, xanaaneynta, jiifka iyo cuntadaba in Qoriyow looga dhigayo si lacag la'aan ah. Haddii aad muuqaalkan ka heshay inaad filowna soo dhahdo, waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanid.